gudida qadaraasida qaranka Soomaaliland ayaa soo bandhigay kulan lagaga hadlayay isla markaasina lagu la fogurayay bandhigga xeer nidaamiyaha habraacyada naadooyinka iyo qorshayaasha tababarka gudida qadaraasida qaranka. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani wasiirada biyaha gaadiidka hawlaha guud gudoomiyaha hay'adda tayada mas'uul ka socda SDF gudoomiyaha gudida qandaraasida qaranka gudoomiye ku xigeenka gudida qandaraasida qaranka agaasimaha guud ee gudida qandaraasida qaranka iyo xildhibaano. Ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha gudida qandaraasida qaranka iyo gudoomiye ku xigeenka gudida qandaraasida qaranka isla markaasina kulankaasi daafuray. Waxaynu halkan isugu nimid inaynu soo bandhigno xeer nidaamiyaha oo ka farcamay xeerka gudida qandaraasida hababka naadooyinka kala duwan, kuwaas oo naga caawinaya hababka aan iminka u dilaarno qandaraasyada. Sida maanta la sheegay, waxaanu soo bandhigaynaa xeer nidaamiyaha ka sii farcamaya xeer number 82 oo ah 2018 xeerkii ay guddiga qandaraasyada qaranku ku shaqeeyaan. Waa xeerkii nagu ansixiyeen baarlamanku, waa xeer ay sameeyeen baarlamankii baarlamankan ka horreeyey. Xeer nidaamiyahaasi wuxuu ka sii dhaqaaqayaa kulligood. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay wasiirada biyaha, hawlaha guud, gaadiidka iyo gudoomiye hay'adda tayada Soomaaliland, iyagoo ka hadlay xeer nidaamiyahan isla markaasina ka warramay sida ula shaqeeyaan gudida qandaraasyada qaranka. Waynu ku hadlayaynaynaa anakana waxaan lagu yeedhay waxaan nahay macaamiishii baan nahay de waa wixii misaanada ku jira iyo wixii wasaaradu hayaan iyo wixii qaranka miisaanadiisa ku jira waa qandaraasyaha waa soo maraya gudida qandaraasyada ee mashaariic marka waati shaqo wanaagsan weeyey. Waana nidaamka dowladnimo marka laga hadlayo hufnaanta iyo shafaafiyadda dowlad wanaagga. Meelaha ugu waaweyn ee laga arkay waxaa ka mid ah cadaaladda, qandaraasyada, shuruucda, waxyaabahaas oo dhan baa runtii ugu muhiimsan. Marka waynu ku hadlaynaynaa xeer nidaamiyaha iyo habraacyada si waafaqsan qodobkiisa 108-aad ee xeer 82-2018 xeerka guddida qandaraasyada qaranka. Waxaad xaq u leedihiin inaad soo saartaan xeer nidaamiyaal iyo habraacyo lagu maamulayo nidaamka qandaraas bixinta qaranka. Marka waxaan isleeyahay waa shaqo ka mid ah hawlihii aad gacanta u hayseen. Waxaan jeclaan lahaa inaan waqti badan idinla qaato, laakiin shir kale aan leeyahay oo aad baan ugu xumahay inaan wada joogno maadaama waxoogaa waayo arrimo u leeyahay nidaamka barakuurmadka Soomaaliland. Horta sharaf weyn bay tahay inaan maanta halkan aad ugu soo casuuteen, sababtoo ah waxaan qabaa inaan ahay wasaaradda ugu dhow ee la shaqeysa guddiga qandaraasyada qaranka. Hadday noqoto gaadiidka, wasaaraddaydu gaadiidka ayay ku shaqo leedahay. Wax kasta oo gaadiida oo loo iminayo hay-adaha dowladda annagana soo maraana guddiga qandaraasyada noo soo diraa, annagaa oo eegna markaanu eegnaan u gudbinaa guddiga qandaraasyada. Hadday noqoto gawaarida fadhiistay ee maaragtay ama xumaaday ama dhammaaday ee scrapka noqday, waxaa la keenaa wasaaradda gaadiidka, kadibna halkaas ayaanu ku xaraashnaa u dirnaa guddiga qandaraasyada iyagoo isku xidhanaya iyagoo kale keliyaaba. Waxaan leenahay wada shaqayn dhow oo ah weekly ah, dayba kama badnaynba. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Xeer nidaamiyahana wuxuu ka soo farcamay xeerkii lasoo saaray 2018-kii. Marka golaha ayaan u shaqaynayay, shaqaalaha golaha uu kaledan ahaa, isaga laftiisa wuxuu u baahan yahay kaabin si lagu sameeyo iyo wax ka bedel. Waxaan u mahadcelinayaa guddida qandaraasyada qaranka oo hogaaminaya gudoomiyahooda Maxamed Guloon oo maanta runtii soo bandhigaya xeer nidaamiyaasha iyo siyaasadda iyo hay-adda iyo sidii loo wada shaqayn lahaa runtii gaydhaaniskii. Hawshaas oo dadku waxay arkaan un bugaag la soo bandhigayo, laakiin bugaagta tacab badan iyo juhdi badan ayaa oo badanba la geliyaa oo ku dugan runtii. Kuwaasna waxaan uga mahadcelinayaa tacabka ay soo geliyeen hoggaanka iyo guddida qandaraasyada boordkeeda runtii. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo afmeeray una mahadceliyey mas-uuliyiinta ka soo qayb galay kulankani gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Cabdulaahi Maxamed Guuleed, isagoo ka warramay xeerarkani. Sida uu leeyahay xeerka guddida qandaraasyada qaranka 82-2018
qandaraas kasta oo gaadha 50 milyan oo Soomaaliya shilin ah ama 100 dollar waa in la mariyo nidaamka qandaraasyada qaranka ee dalka Kenya ee gudaha qandaraasyada qaranka ee muhiimka ah ee suuqa taa. Xeerkan wuxuu dhaqan galay November 2018. Haddaba si loo dhamaystiro shaqada ay hay'adda u hayso qaranka, gudaha qandaraasyada qaranka iyadoo ka imisa caawimo World Bank Group iyo mashruuca dib habaynta maaliyadda ay hormuud ka tahay wasaaradda horumarinta maaliyaddu, waxaanu dhamaystiraa dhammaan habraacyadii muhiimka u ahaa qandaraas bixinta, kuwaas oo sidii administration ku aragteen ka koobnaa habraaca naadooyinka kala duwan sida dhismayaasha, adeega iyo la-talinta, habraaca qiimeynta iyo hordhaca ah, qiimeynta hordhaca ah oo verification of works waxaa loo yaqaan, kuwaasoo meesha ka saari doona waqti badan oo ku dhuma xayaysiinta iyo kala saarista mashaariicda si loo yareeyo waqtiga uu adeegu ku gaarayo muwaadiniinta. Waxaan sidoo kale dhamaystirnay qodobka saddexaad, siyaasadda guud ee qandaraasyada qaranka oo la dhaho public procurement policy iyaduna diyaar. Waxaan sidoo kale dhamaystirnay nidaamyada qandaraas bixinta ama public procurement regulations. Waxaan sidoo kale noo hirgelinay inaan qorsheeyo 5 sannadood 5 years strategic balance aan aanu dhamaystirno. Waxaa sababa ugu muhiimsan oo hadda aanu dhamaystirnay qorshaha tababarka qandaraaska qandaraasyada iyo manhajka tababarka oo ah training plan and curriculum oo iyaguna imika diyaar oo ah 6 wasaaradood ay ku huriyeen aanu ku bilaabi doono 6 bilood ee soo socda laga bilaabo bishan October. Waxaa sidoo kale aanu dib u qaabayn ku samayn doonaa qaabka u shaqeeya xafiiska guddida qandaraasyada qaranka organization restructuring. Mudan yar iyo markii weyn waxaan hadda sidoo kale gacanta ku haynaa habraaca bixinta qandaraasyada ka yar $50,000 ama $50,000. Waxaan sidoo kale iyagana gacanta ku haynaa inaanu sameyno habraaca bixinta qandaraasyada la xidhiidha ciidamada qalabka iibka qalabka ciidamada iyo waxyaabaha wixii la xidhiidha ammaanka. Maxamed Shaqala Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Hargeysa.